مناسبة واحد من هناك كويك لوريدي يقولي هنا هاي تمس خماسة كا يوم ما مونا جالس سومالي لان يقولي هي عصبة هاي تأسيس كده حضرتان إنه فلك هذا أنت لقى سوما بعابة يقولي كلا يا وحى فلك أوك لوريسي يقولي كتير كهاي تمس خماسة كا سومالي لان بس إن على شرع إسمه كور رمي وحقبت كي بلادنا يقولي هنا وساقط شيء يقولي هي عصبة مفسدة وهي فلك أن حضرتان أنت لوما بعابة يوم متعصب وارنتينا waxaa taasi ka hadlay gudoomiyaha kuxigeenkii hore ee hay'adda waxa uu sheegay istaan u jeedey gudoomiyaha hore ee komishanka maamulka ee la dagaalka musuqmaasuqa mudane ahmed maxamed madar kula soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee komishanka maamulka ee la dagaalka musuqmaasuqa injineer ahmed jaa maxamed kamid waxaan oranayaa gudoomiyaha hore waana kamid mahadnaqa waxaan leeyahay gudoomiye inteen soo wada shaqeynay wad ku mahadsantahay waxaad qaran ku soo qabatay oo ku maasantahay dhamaan intayadii joogteen waxaan ku leenaa aad iyo aad baad maasantahay ilaa waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub waxaan ku leenaa gudoomiye oo ku soo dhawow aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa si kaliya laabaan ku soo dhaweynaa aniga shaqaalahayga dhamaan ba si fiican baan ku soo dhaweynaa waan ku hambalyeynaa waxaan ilaahay kaaga rajaynayaa ilaahay xilka inuu ku fududeeyo sidaan ula shaqeeyo kuwa ula shaqeeyay gudoomiye hore si ka wanaagsan iyo si la mid ah waxaan jecelnahay inaan kula shaqeynaa hadii Allah uu dalay ogolaado gudoomiyihii cusub hore waan soo wada shaqeynay inkastoo muddo aan soo shaqeynay muddo yar ay kooban ahayd waan soo wada shaqeynay si wanaagsan baan u soo wada shaqeynay waxaan isaguna leenahay waa sii sugoonteyna kulley si ay noqoto taariikhdan baa xusi doontaa nin walba dalka iyo dadkan iyo diinta wuxuu qabtay hadal af laga yidhi waxba ma qabato laakiin qofku waxa jira wuxuu qabtay iyo wuxuusan qaban taariikhdan baa xusi doonta hadii soo qaban karay waan soo qabtay iminkana waxa weeye waxaan ku wareejiyey komishanka gudoomiyaha cusub ee komishanka iyo komishanarada la shaqeyn doona runtii ee komishanka gudoomiyuhu kuxigeenku ka mid yahay waxa aan runtii leeyahay muddi aan isuga soo wada shaqeynay waa mahadsan tihiin midna ogaada haddii aan xilkii ka degay macnaheedu ma aha shaqadii waan ka fadhiistay komishinkan xiise weyn baan u hayaa komishanaradana waxaan kula haddii adigu dhanyay aan kula talinayaan sii siinaya tala ahaan waa dad la soo xulay waa dad mudanan wada joognay waa dad garashadii waxa loo soo xushay iyo xilkan loo dhiibay midna waxaa kaasi xilalka kula kala wareegay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay hay'adda musuqmaasuqa iyo maamulwanaagga somaliland iyo gudoomiyaha hore ee hay'addaasi faysal yuusuf khan warka fikankeeba tv magaalada hargeysa